دولاد بنتلان أيامها كان وحا كسعودة دقال دير إيو علاد قامرتي أو رنتي داد كرير بنتلان آن كجرين أو أهيد مد آن اللو ميل دين وحا مالين بمالين تكدن بيس الروس هور رموبا هي وحيابو ميلا قار كود لغو سوب مليغي شركي صدح قيسوت كاها إلاس عانا لغو بربريي ee haddana rawo Puntland in lagu burburiyo fariimahiisi waa naso gaareen Saudiyaar uma nihin difaaca dadkayaga Saudiyaar uma nihin difaaca dadkayaga dimuqraadiyada inaan difaacna diyaar mu tihiin cidii ku gardarrootay inaan iska dhicna diyaar mu tihiin dawladdiina waxay diyaar u tahay xuquuqdiina inay dhowrto xuquuqdiina inay dhowrto oo aysan cidna uga ganban xuquuqda dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed leeyihiin waxa maanta cadaatay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay iska daba raaceen inay dimuqraadiyada diidan yihiin oo ay la dagaalamayaan ma beenina hadalladoodii waxaa ku jiray 2013kiina waa la fashiliyay haddana ma dhacayso waxay cadeeyeen maalintaasna iyagu inay diidanayeen oo madaxweyne xasan sheekh waa madaxweynaha maantana inuu diidan yahay federaalkan diidmadeeda ku ogaayne dimuqraadiyadeena waa ku darsaday miyaynu ka aqbalnaa miyaynu ka aqbalnaa cidna uga ka aqbalin maynu xuquuqda dastuurkana siiyey oo aan xaq u leenahay soomaaliya waa dal federaal ah waa dal dimuqraadiya waa dad axsaab badan waa dal dadku inay madaxdooda doortaan dastuurkooda ku dhigan tahay Puntland waxay difaac u tahay dastuurka soomaaliyeed midnimada soomaaliyeed iyo wadajirka soomaaliyeed waxaad ogtihiin maalintii tirakoobka maalintii la sameynayay diiwaangelinta isku maalin baa dagaalku wuxuu ka bilowday garowe iyo laascaanood soo ma xasuusataan soo wax lagu talagalay ma ahayn maantana waxaan ognahay maalinta codaynta iyo inay laascaanood la soo weerari doono laakiin ciidankeennu waa og yahay difaaca iyo daryeelka ilaaliya dadku dadka reer Puntland oo gaalkacyo dadkeeda ah waa difaaca dalka sool magaalada laascaanood qarsan mayno qarsan mayno nacabka ku soo duulay ka yeeli mayno hadalladii muuse biixi shalay uu ka yidhi baarlamaanka waa wax cad oo isaga iyo madaxweyne xasan sheekh isla ogaayeen cidna uga baqi mayno haddii wax kasta dhacayaan sow ballan maaha inaan sarafteena difaacno dadkeenna inaan difaacno diyaar mu tihiin cidna uga heebaysan mayno inaan difaacno ummaddeenna sarafteeda dowladnimadeenna iyo deegaankeenna soomaali waa baadi goornay ciidamadeenni waa aadoo musqusha xoreeyey dhaqaalaheenni baa ku baxay dastuurkii baa wakhti badan galay abaal waxaa noolaga dhigay in lagu abyoodo ma xaq baan u leenahay ma xaq baan u leenahay xoghaynta madaxweynaha ee hadda ra'iisul wasaaraha sheegta fariintu ku soo faray waar maqalnay waa xoghaye wuxuu leeyahay shaqaale dhallinyaro baa loo diiday shaqadiisii waa la qaatay muxuu shaqo kale siin karaa cid ma cid buu shaqo siin karaa shaqadiisii waa madaxweynuhu qaato dastuurkii ku tuntay waa markii ugu horreysay taariikhda 60 sano la abuuray wax la yidhaahdo ergo ergey baa la abuuray oo kabineed oo kaleeta weli ma dhicin dowladnimada soomaaliya waxaa lagu xayuubiyey dastuurkii waxaa lagu baabiiyey awooddii ra'iisul wasaaraha iyo awood qaybsiga raalli kama noqonayno dhismaha dowladnimada iyo difaaca dalka iyo wax qaybsiga Puntland baa wakiil u ah ma garateen si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta